iyada oo ay dhawaan ahayd markii xukuumadda Soomaaliland soo saartay awaamiir lagu banaynayo jidadka magaalada isla markaasina lagu qorsheeyay in la saxo master plan-ka magaalada oo hore ay cabashooyin door ah ka soo yeereen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan isla magaalada Wajale oo la xiriiray dhinaca jidhxumada gudaha magaalada Wajale taasina ay sababtay in ay xukuumaddu ka qaaday tallaabo hor leh oo ay ku banaynayeen wadooyinka gudaha magaaladaasi ayaa mar kale qaybo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalo xuduudeedka degmada Togwajale ay ka soo yeedhay cabashooyin la xiriira in ay hawlgalkii xukuumaddu ku banaynaysay jidadka magaalada ay barakiciyeen degsiimooyinkoodii hoyga u ahaa kuwaasi oo ay qaarkood sheegayaan in ay yihiin dad danyar ah oo aan tahli karayn in ay mar labaad ku xidhaan xayndaabyo ay kaga samato baxaan duurjoogta oo aalaaba habeenkii xilliyada dambe soo gala gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajale haddaba mar telefishinka caalami gahay Star TV oo mikrofoonka la dhex qaaday magaalada ganacsiyeedka ku taala xuduudka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Itoobiya ee degmada Togwajale ayaa waxa ay ka jawaab celiyeen sida ay u arkaan town plan-ka magaaladani dadka inta loo calaamadiyo inta ka duru waa lagu dhufanaya waa lagu jeexaya inta ka noqon lama leh dadka in la yiraaho inta soo mitir weeyaan dadka yasiro yaa Muuse Biixi Cabdi iyanu ka codsanayna danyarta way ruqanaysaa dadku waa la barakiciyey suuqii xaafadihiina way ku daba jiraan marka Muuse Biixi Cabdi oonu shalay u dooran waxaanu ka codsanaynaa inuuna hadalka shadaadiinta maqal waxa maanta fashilmaya oo muuqda in dadku ay sas ka qaadayaan maadaama ay joogaan dilaaliintii danta guud dilaalay maantana ay doonayaan dawiyo inay bixiyaan ragii barandayaasha iibinayay maantana inay xaafadaha yidhaahdaan cagafta qaarna ay wada degta lagu mari sida ay mariyaan qaarna ay ka daayaan waxa aanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda kale ninba gabiyey wuxuu yidhi xogayaa waa inaad si dhaba ula xidhiidhaa dhacas baa xidhmee waa inaan xoolo bixiyaa xayndaabka waa inaan marshaa xeraa goobeed xijirtiisa waa inaan ismarshaa kii dadii xigay waxa weeye madaxweyne dadku inay xisbiga sas ka qaadaan maaha ooyooyinkood agooma aho ay ku ganacsanayaan saliimada hortooda ayay cagafta u dhaaftay xaafadii iyadoon og la siinin oo shooladihii gaaska iyo dabkii ku guban gaadhay waxaanu ka codsanaynaa dadku waa dadkii soo saaray xisbiga magaaladani boqolkiiba boqol waa magaaladii u heelanay xisbiga kulmiye iyo soo saaritaanka mudane Muuse Biixi Cabdi samayso oo aad naga bedesho dadkii shalay sharciyeeyey wadada ka iibiyey dadka dad maanta maxaa qoday ay yiraahdaan haddana maanta annaga wadooyinkii hore ordayno cagafta maxaa qoday ay hor ordayna de waxaanu aqbali karayna maaha ilaahay waa naqaxinnin baad ooyo naqaxiseen qax baanu u taagannahay xeryaanu ku qaxno inha nala sameeyo waxaa nala taarto waad nagu wadheen dhallaankii aygii iyo dhurwaagii iyo waraabihii baa naga boobay madaxweynuhu wuu garanayaa lanta curdunka halkay ku taal iskuulka wuu garanayaa inta guriya laga dhisay wuu ogyahay ceelka halkeedkii waa ku ahaan jiray inta guriya laga dhisay waxa weeye iska daa guddoomiye ee taliyaha la keeno magaalada ayaan laga baxayn u s adoo dhiiba mooyaane oo lambarka 89 ka hadla mooyaane aan lagula hadlin dowladdu hoos u eegto musuqmaasuqa magaalada Togwajale ka jira halkaa ka ooyisa sagaal ciyaal ah sidoo agoona waxa weeye suuliga saddex joog bay dirqi ku qoratay saddex joog ayay dirqi ku qodatay waxay ugu daran guurina suuli la'aan lama noolaan karayo cid walba way ogtay islaantaas waxay ku dhisatay iyo ummadaasiba ma haystaan meeshii yarayday xabuubta ku yibina sida laga kiciyey daruuf ay ku waqti adag baa lagu jiraa abaare lagu jiraa ma aboodi karayo qofku danyarti waxa weeye musuqmaasuqa waxaa la soo hordhay halkii danta guud ahayd in cid walba lahayd $50,000 hoos u waday anagu oo sana noo baabiyo masaakiinta oo maxaa raday wixii anagoo isku weeci xashiishkaasi saas ayaa noo baabiyay madaxweyne Sharaf Talaab waxaan uga baahanahay in si degdeg ah loogu soo gudbado oo wax noogu qabto uga baahanahay waxa kaloo uga baahanahay waxa ku anagoo suuqii naga baabiyay ayaa dan xaafadii la noogu yimid madaxweyne waxaan ka doonayaa aqoontaasaan ahay subaxa saaka ah hadda la yiraahdo waxaan saan haystaa waxaan ku ooto iyo waxaan ku qabsada midna ma haysto dee inuu isoo caawiyo waxay tarada wadiga arkay ay ku soo darseen waxaan la waxaan saaydhaalahay anoo waxaan kariyala haddana waxaas igu soo noqdeen subaxa saaka la igu oglaayay waxa la waxaan ugu ooto magaalada Togwajale ay ku sugan tahay waxa weeye miskiin baa miska la fuulo leh aad baan uga xunaa in masaakiintu la eegto
وحكالا اوعي كاركامد اهدد وين هاني شاغان ان مدح وين موسى بيحي ابدي وصو بيحي قدر لاك اوعي كشاغان ان مدح وين هكسو امري حبناها جديدا ان اي اوغو اول الياد وينها ان توضا دايرتا اي بوكو سامي وسيدا اي هذا الكوضا اوليغاني وصو بيحي ميسانيات سجال مليانة هو يدير دايرتا اي اقل كيغا لاتشيري waxaa lagu soo bixiyay lacag 9 milyan ee nus bolorka laga jiray nus bolor kale loogu yibiyo loogu bedelo waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada togwajale